waxay la tahay in wax la dheefa ka tirin ma gaado waxaan ku sharxayaa bal waxa waxa yihiin laakiin waxaan ku horeysiinayaa marka hore ee waxa qofkan fidiye waxani waxa weyn qof intuu isagu ku falgaroobay mas'uuliyadiisii intuu mas'uuliyadiisii gabay bulshadii dooratay ayaa markii indhihii arkay inuu si xaqeed ku jeedisaa barbaray lacagtiina taala uun buu uga dhigay marka ku yara sharxaa waxa weyn marka hore cashuuruhu waxna waa center Maayir ka burcad jeed waxna waa center level waxna waxa weeyaan ee hadan aan qarinayaa waxaan ku leeyahay markuu ku feelgaroobay adeegii uu hayay bulshada ayuu dadkii indhihii wax kale isaga jiheeyaa ma jirto wuxuu horeeyaa lacagtiina barbaray taala laakiin waxaan u sheegnaa dadka gobolka toog dheer iyo dadweynaha tirada badan leh codka siiyey inuu idiima jaraababiye bal dhegaystaan leeyahay cashuurta waxaa qaata qayb waxaa qaata sideedaba cashuuraha waxna waa central level waxna waa local waxna dowladda dhexe qaata waxna dowladda hoose cashuuraha ay dowladda hoose qaadaan waa ka mid marka hore cashuurta xooluhu laakiin dowladda hoose cashuurta xoolaha ka qaadaan waatee waxay qaadaan wax la yihahda saylad oo daabaqaad baa la yihahdaa maaha ayuu kastan maaha baanna maaha lacagta cashuurahaasi waxaan leenahay waxa ku taala gobolka Togdheer saylada ugu weyn ee qarankan uu leeyahay xataa caasimada iyadaa ka weyn marka lacagta uga soo xarato waa la garanaya anagu berberi saylada ma lihinba lacagta dowladda dhexe qaatana baankay ku dhacdaa oo xataa kasta kuma qabta baankay ku dhacdaa dowladda dhexe qaataa berbera xoolaha waxaan ururinaa wax la yihahda raftiyado waa luqadii dowladaha hoose raftiyadu waxa weeye waa jan rasiid waa rasiidka la soo jaro markuu xaadka ka soo tallaabo hadduu ka soo galo xagga soomaaliyana xudur hadduu ka soo galo waxaan diiwaan gashanaa fayl gareynaa rasiidka degmada xudur ay soo jartay hadduu galbeed ka soo galo boora ma ka soo galana waxaan fayl gareynaa jan rasiidka ka soo galay 20 maalmood hadday ku dhaafto neefka ayaa ta cashuudho waajibta anaga daabaqaadna waajibta waxaanu qaadnaa anagu wax la yihahdo xaqudigo halkuu 3 kun oo shilin ka qaado neefka anagu 700 soomaalilaana aanu qaadnaa 700 xaqudig aanu qaadnaa anagu 700 soomaalilaana dakhliga iyaga miisaaniyaddeeda horena waanu sheegay miisaaniyadda uu gobolka Togdheer leeyahay degmada Burco ay leedahay iyo degmada Berbera markii labadeedu Maayir noqonayna way deerkoorkii baa laylo wasaaradda arrimaha gudaha yaalee waxa badneyd degmada Togdheer baa badneyd ee Burco badneyd anagu waxaan dadaalnay sanad walba waxaan odorasnaa miisaaniyadeeda xaggee laga kudi karaa xaggaa laga doonaa cashuuraha nuceeba inaga maqan xaggee ka doonanaa hay-adaheebaan la xidhiirnaa hay-adoo dhan wuu didiyey uu ka eriyey gobolka Togdheer isagaa ka eriyey marka anagu hay-ad kasta iyo qurbajoog kasta iyo samafalo kasta oo aanu ka sugayno sanadka soo socda waxaanu ku darnaa miisaaniyadeedoo ka muujinaa miisaaniyadeedu way qayaxan tahay sidaa awgeed waxaan kuu sheegayaa xoolaha anaga waxa naga soo galay 700 Soomaaliland waana wax awoodde ilaa wasaaradda arrimaha gudaha ee leenay miisaaniyadeedu arrimaha gudaha tagaan odhad baa jira oo jeegaraya odhadku hadduu hal rasiid u baahdo oo uga baahdo xoolaha wax laga helaya degmada Berbera. Nin baa waxa laga sheegay maratan oo kale hore u qabsatay asmanna casa aleelaan jid marin abidin shaydiida in ar jireed iyo niman habartii awr goynay soo waxaan ilaawo nin xumiimo ogeysiiyo maalmahan ar jirtii iyo dadkii banyastaaha oo ka hadlaya telefishinada kan naaqle dadku u maqlay dhinac idinna oo qof la yaqaano oo jamhuuriyadda Soomaaliland maanta laga yaqaano sharafna aan ku lahayn ninka yaqaana in badan baan u dulqaatay wiilka sidaan u aqaana ninka u yaqaanaana waa u cudur daaraya waayo waa nin waaran oo reer wada waaran ka soo jeeda inan baa waxay ku haystay hal bakhtiday baran qabay caano baqayna baran dhamay biyo diidi guma jiro aan la booda boojada dadka aan iga qalmin h aanaan isku mid ahayn
أقوانا أننا نسكمي ده هين ديب شركها إن المان تلقى استقر الكود هو سيوحل يعني وحلو حنو مرينا يواجي بابي وطا بربر يبرحو مالبا ميولو ليس بربر إريابه هل كيلومترو اسكورو أفر كوني يشان بقولو قفسوه يد تولوين كبرعان حكومة ميت كميدة بعد لدتها أو لدلتها حال كفانة سما هل كيلومتر يبر بعد مسؤول كتب أو غرنك هنتي دي كده حيسنا إن جار لجوجو قريه تنبرسن إنت جار لجوجو قريه ورن ما يقبي على دم رحون كي لجوجو قريه أقون الكل لجوجو قريه يا دمان تلا ده وحية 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 وح 1 كيلومتر 25 سكوير بربريوي أو وليبا عن إذا بكو ترين إلا فركون يشم بقول مركي يجوا بنتي هبين كل سويت حاسمين لذا شم بقول أو كل أوقف هذا هو هذا تأوتلس مقالة يسويت كل ما يروح الفلاجين وان عدد كسوك عيسيو برشدي عدكوك عين يسوق بالكتوب لرسالة عرنت أكبر ان دقف قطان وقال هي جاهلية انا حبك على جرين سوون دكس اللي حدا ما ينبى مقالة لقى ودقولي هرتوا أبا الله وبين علي ووحى وعاني عن كهل لي عن شيء أبا الله أكويا هنا على هاي سواء نكي حيل كيس كوا أي كائن تسيق بيالا ذو صوك حيستي ماير ككرد جاي إن غير كودا إن تميلو جو حرية فرها ميل مدو عجا هاي جعنا هذا اللي تاجي اللي هو ماير الله دول قاتي دولي دول قاتي isku qiimo ma nihin aniga bur uun baa doortay 20 ka xilibaan ba halka daahir ya shamis ayaa gacmaha lay taag anagu isku qiimo ma nihin ki sida uu galay shaqadiisa ku waayayna telefishinadu ka caayaa 24 ka saacadood waa bila abaal xadidigi xareed iyo dooxadu u buuxdi ee dananiye ciyay isagii dibiradi duul duulka karantiya darantiya jidhaama dareenkiisu ka